saacadihii ugu dambeeyay dagaal beeleed ayaa ka soo cusboonaaday degmada Ciilefeen ee gobolka Sanaag. Dagaalkan ayaa u dhaxeeyay laba beelood oo walaala isla markaasina wada degay degmadaasi. Dagaalkan ayaa waxa ka dhashay qasaare dhimasho iyo dhaawac bale. Dagaalkan ayaa sababay dhimashada afar ruux iyo dhaawac dadba kale. Dhanka kale maamulka degmada Ciilefeen ayaa guud ahaanba ka gaabsaday inay ka warbixiyaan dagaalkan sababay khasaaraha ee ka dhacay degmada Ciilefeen. Waxaa xusuusin badan in xukuumadda Soomaaliland iyo gobolka Sanaagba aanay wax ciidamo ah u dirin labada beelood ee halkaas ku diriraya. Adris Macruuf, degmada Ciilefeen, gobolka Sanaag. Masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmin waxay ku diyaarisay adeega internetka ay fiber optica kaas oo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social media kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gameska haddaba maxmin soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121